boqorraabi yuusuf cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee somalilan ayaa sheegay in laga hor istaagay airbootka magaalada hargeysa marudoonaya inuu soo guto waajibaadka xajka. Airbootkii baan tegey, markaan airbootkii tegey waxaan idhi waxaan u socdaa xajka, waxaana doonaya inaan baxo. Aniga laba nin baanu ahayn oo halkan ka tegaayey, aniga iyo sheekh cali warsame. Sheekh cali warsame wuu baxay, anigana waxaan idhi waan baxayaa oo waxaan ku wada soconaa xaramka. waxay yidhaahdeen amar baa na la siiyey, bixi maysid, marka ka noqo halkaa. dabeeto waxaan ku idhi sababtu waa maxay amarka yaa id siiyeyse, ciddii amarka id siisay iidhiiba aan bal wada hadal leh. markaa waxay yidhahdeen annagu askar baanu nahay, amar baa na la siiyey, hebel iyo hebel doono. hebel iyo hebelkii baan telefoon kula hadlay, telefoonada wada xidhmeen. mas-uuliyiintii meesha doonta joogtay baan isla la xidhiidh, iyaguna telefoonadayba xidhaan. kamaradana way naga daawanayaan airbootka, oo annaga iyo askarta iyo dadkii meesha jooga iyo sidaanu u socono iyo farsamada meesha ka socotay waxay naga daaweynayeen kamaraha. may soo bixin, way isqariyeen, telefoonadiina way qaban waayeen. arrinku saasuu u dhacay. wuxuu faahfaahiyey sababaha keenay in laga hor istaago waajibaadka dhinaca xajka, isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay: waxaan garan waayey sababta waxay tahay. waan baadho, waxaan sidhi tolow, waxaanad samaysay amba dembiga aad gashay waa maxay? dhinac walba waan ka eegay, waan garan waayey. wuxun baan isidhi malaa waa shirkii garxashiis ee awoodeen, mise tolow waa siligii aad ka hadlaysay dadka danyarta ee laga qaaday dhulkoodii ee aad lahayd dhulkooda dadkii danyarta ha la siiyo. labada arrimood baan ka wadi waayey inay tahay falcelin ay ku samaynayaan arrinta. waa runtii iyada inay isu kaayo dhufanayaan nimanka meesha haysta iyo aniga ay isu kaayo dhufanayaan iyo cid kaloo dhaxo oo dee waxaan ka faa'iidaysanaysaa inay jirto waan garan waayey. laakiin waa lay diiday inaan dhoofo oon xaramkii tago. intaas baan doonayaa inaan u sheego dadweynaha. waxaan horta mahadnaq iyo salaan iyo raalligelinba aan ka siinayaa ciddii ka qayb qaadatay fiisahayga iyo tegitaankayga iyo shaqadii wacanayd ay soo sameeyeen. waxa aan leeyahay waa idinka mahad celinayaa, ilaahayna ha idinku daro miisaanka xasanaadka. sida ugaas maxamuud cali ugaas oo kale, sheekh cali wajiis oo kale, waxaan leeyahay dadaalkiinnii iyo qabanqaabadii aad soo samayseen aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. arrintan ayaan isku daynay inaan kula xidhiidhno maamulka madaarka hargeysa, balse arrintaasi kamay jawaabin. cismaan axmed cismaan, telefishinka caalamiga star, magaalada hargeysa.